shacabka magaalada muqdisho qaarkood ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada uu ka taliyay maamulka jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne axmed maxamed islaan axmed madoobe waxayna ka hadleen arrimaha ammaanka doorashooyinka horumarinta dhaqaalaha caafimaadka iyo ka qayb qaadashada shirarka dib u heshiisiineed ee dalka qaar ka mid a shacabka magaalada muqdisho oo aan mikrofoonka star t v la dhex marnay ayaa aragtidooda ka dhiibtay qaabka uu u shaqeeyo maamulka jubbaland kuwaasi oo soo dhoweyn iyo hambalyo iskugu daray madaxweynaha maamulka axmed maxamed islaan axmed madoobe iyo ku-xigeenadiisa oo ay ku tilmaameen maamulka ugu wanaagsan maamulada dalka ka jira ayna yihiin kuwa isku kalsoon haddaba arrimahaas iyo kuwo kale ayagoo ka hadlayo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa magacayga waxaa la yidhahdaa cabdijamaal xaaji xirey waxaan ahay dadka ku nool ama ka soo jeedo gobolkan haddii aan aragtideedu ka cabbiro hogaaminta jubbaland oo hogaamiyaha ugu sarreeyo oo ah hogaamiye miisaan culus leh waxaa u suuro gashay in ku-xigeenadiisa kan koowaad iyo kan labaad ay yihiin kuwo la jaanqaadi kara hogaamiyahooda waa maamul goboleedka keliya aysan weli marnaba iska hor imaan wax konfliktina uusan ku dhicin ku-xigeen koowaad maxamuud sayid aadan oo ah nin yaqaano waxaa la yidhaha dowladnimada iyo matalaadda saxdaa waa ninka suurogeliya mar walbaba midnimada federaalka iyo waxa quseeya maslaxadda iyo mustaqbalka ummadda soomaaliyeed runtii maxamuud sayid aadan waa istaahilaa teerm kaloo saddexaad inuu sii matalo uu ahaado doorashada waa run doorashada soomaaliya weli uma bisla dimuqraadiyad saxa ama waxa iyaga ay ku heshaan laakiin waxaa runa in ay tahay maamulka ugu wanaagsan oo aan leeyahay wuxuu soo saaraa doorashada sideedaba haddii damacaaga aa ku lifaaqayso lama xididsiibo laakiin laanta waa la qalloocsadaa qalloocsiga ugu fiican oo laanleexsiga ugu fiican inay tahay kuraasta ay soo saarayaan jubbaland oo aan waxna u dhimayn mustaqbalka iyo moraalka tartamayaasha kale waa ninka keliya shanta maamul goboleed madaxweyne ku-xigeenka ah ee aan weligiis ka hor imaanin maamulkiisa xafiiskiisa kama hor imaan maxaa yeele ninka markuu ku-xigeen yahay oo uu madaxweynaha maamul goboleedkaas ka hor yimaado kama hor imaane wuxuu ka hor yimid xafiiskiisa waa ninka keliya ee yaqaana maxamuud sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka jubbaland sida loogu shaqeeyo xafiiskiisa waa ninka keliya ee yaqaana sida loo maamulo waa ninka keliya ee yaqaana maxamuud sayid aadan shanta maamul goboleed sida loo maamulo xafiiska uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay marka aad ka hor imaato madaxweynahaaga ma ahan inaad ka hor timid madaxweynahaaga waxaa ka hor timid xafiiskaaga aad adigu ku shaqayso waa ninka keliya ee yaqaana sida loogu shaqeeyo xafiiska uu isagu markaas matalo magacayga maxamed xuseen aa la yidhahaa marka waxaan idinku mahadcelinayaa sida hoosha oo dardarta oo telefishinka u aad ugu shaqeeyey inay dadaalkiisa ay siilama laabaan haddana macnaha aad bay ugu mahadsan yihin waxyaalaha ay qabteen ma fahanti marka sida madaxweyne ku-xigeenka jubbaland saasoo kale iyo doorashadii ka dhacday kismaayo marka maasha allah waa aad iyo aad macnaha ugu wada dhayaaqan haddaan nahay shacabka soomaaliya aposta waa boqolkiiba boqol aad iyo aad bay u fiican yihiin annagana waan ku taageersannahay ma garatay marka aad baan ugu taageersannahay maasha allah sidaa isi kasii fiican waan sii rajaynaynaa hadduu ilaahay raalli uu ka noqdo waxaan ugu baaqayaa sida reereynta le ay macnaha ay u garab istaageen madaxweynaha iyo macnaha iyo dowladdaasiti aad bay ayana ay ugu mahadsan yihiin dhammaanteenagu bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada muqdisho ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha iyo dhammaan shacabweynaha ku sugan jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada kismaayo waxay u dhacday qaabkii looga bartay si daahfurnaan ayay u dhacday waxaana rajaynaynaa doorashada soo socota in qaabkii looga bartay oo kale inay u dhacda aad baan u salaamayaa shacabweynaha jubbaland waxaana u rajaynayaa nabad waarta inuu ilaahay siiyo iyo dhammaan ummadda soomaaliya waxaan ugu hambalyeynayaa t v-ga jubbaland sanad guuradiisa waxaana leeyahay wax wanaagsan ayay soo qabteen waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne ku-xigeenka jubbaland iyo maamulka xagga ka jira kismaayo
waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland Al-Sayid oo u mahadcelinayaa. Waxay ka shaqeeyeen horumar aada u ballaaran. Waa dareemi kartaa Kismaayo 10 sanaad lasoo dhaafay hadda isku maahan, horumar badan ayay sameeyeen. Marka waa ugu mahadcelinayaa horumarada ay sameeyeen. waxaana leeyahay insha allah hore u socda ka sii wada dadaalka meeshiina ka sii wada leeyahay. doorashada Kismaayo ka dhacday horta dood badan ma keeninoo isaga wagta waa lagu qanacsan yahay. marka horaa loo sii wadaalay doorashada si dejiyo golaha wada tashigana waxay soo saareen go'aamo. go'aamadaasna waxaan jeclay inuu hirgalo oo muddada 6 cishaha lagu soo dhameeyo doorashada haduu ilaah yaraado insha allah. ugu dambeyntiina shacabka Jubbaland ayay ugu baaqeen inay maamulkooda garab istaagaan ayna ku taageeraan dadaalada horumarad ay wadaan. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, magaalada Muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.